السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليي سوغلا وان السلام يا دمانتين سوغلا سوغلا ما انت بالها لسكر فياي سوغلا سوغلا وحلالي وحا الشقاذ لا أردنا وسوغلا يو وحا قشن كي شيدا مدى داونا يوكالي عاي إذا ما هيي wanaagii waana idin hayaa kaalay soo gala soo gala Soomaaliye ilaahay laga cabsaday xusuusinaynaa soo gala oo baahantiina soo gala Allaah ka cabsaday xusuusinaynaa soo gala soo gala soo gala horta way salaamayaa dhamaantiin adduun meesha joogtiin ba way salaamayaa salaan kadib maanta Soomaali waa wanaagsan waxay tahay ba waan arkay Soomaali maanta waxay tahayba Soomaali dadka xanuusanaya yaa dadka xanuusanaya jecel yihiin dadka Ilaahay ka baqay jecel yihiin dadka akhlaaqdu xun bay jecel yihiin isma qabtaan xumaanta isma sheegaan ana idin sheegay xumaanta kaalaya ana idin sheegay inaan ka hadhin dadka waalwaalan inaa Ilaahay ka cabsatiin oo qabrigiina u noqotiin in dadka xanuusanaya aydan taageerin ina dadka xawsanaya shaqo siinin yaa ana idin sheegay soo gala Soomaaliye Ilaahay ka baqa horta marka hore qofka Soomaaliga ee idigaysanaya ee qabiil xabaash si ka hormariyay qabiil sharafti si ka hormariyay qabiil Allah subhanahu wa ta'ala ka hormariyay qabiil la ilaha illa muhammad rasuulullah ka hormariyay qof xanuusanaya oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadkii caayaya taageeraya oo daaro Ismaaciil nin xanuusanaya u taageeraya subxaanallahu war Ilaahay ka baqa war Soomaaliya Ilaahay ka baqa walla maanta maalin ahayn baa jiil lays dhigayaa yar Ilaahay ka baqa horta waxaa ogaatay Soomaaliyeey inaynu nahay dad aad iyo aad u fudud waxba hubsanin sidaynu u badanahay dadka Soomaalida ah waxma hubsadaan wamiya ilowday markii la idin sheegay la yiri hadduu qof war kuu sheego waa inaad hubsataa haddii qof nin soo nabiga idima dhihin sunnihi nabiga soo maahayn oo idima dhihin haddii mid calooshu ka soo dhacday kuu yimaado waa inaadan garsiinin ama aadan taa kulaynin ilaa aragti kii kale mooyaane soo la idima dhihinin war Ilaahay maa ka baqday Soomaaliye ninka xanuunsanaya ee marada cad madax iskaga soo xirxidhayo dhuunta ood u jeediin marada dhiig male nabar kuma yaalo waxbuu qorayaa wuu daldalmayaa dhiig kama da-ayo maskaxi ma xanuunayso sarirtiisi buu jiifaa hoteelkiisi buu jiifaa war ninkaa xanuunsanaya maad ka hadhin war maad iska daysin ninkaa hadhagaysanina war ninkaas kala qaybin buu wadaa kala goyn buu wadaa nacayb buu dadka isugu abuurayaa Soomaali waa isku baahan tahay daarood istaaq waa isku baahan yahay weligooday wada dhasheen meelooda kooxda cabayeen daarood iyo istaaqba kala maarmaan war dadkiina waalwaalan ee caytamaya ee nin xanuunsanaya taageeray war Ilaahay maa ka baqdiin oo ninkaas qaybintiisa meel uga istaagtiin oo dadku kala qaybinaya aan ka hadhin oo Ilaahay u noqotiin war Soomaaliyeey waa idin digayaa Soomaaliyeey waa idin digayaaye waxubsada Soomaaliyeey waxubsada markaad meel isku kala qilleecinaysiin anaa daaro Ismaaciil anigaa Isaaq anigaa kana oo qof bini aadana oo adigoo kale aad oodan gars aan waxba ku haynin ood u taageeraysid kaliya qofkaasi qabiil buu yahay daaro Ismaaciil wadaagaa Isaaqiyuu wadaagaa kaliya waxaa taageeraysaa qofku kula dhashay hooyada ayaa baha dhalay laakiin qabiil loo qabiil baan qof u taageerayaa adaa aakhira la soo baxaya dadkaasoo adinka aakhira la soo baxaya ninka xanuunsanaya islaamaha meelaha ka qaybqaylina dadka caayaya dadka waalwaalan ee taageeraysid Soomaaliya ka jooga qabiil baa idin biiyey nacayb baa idin wada biiyey qabiil waxba kamayda baranin waa ka mooryaal idinka dhigay waa ka adduunka idinku hoosaysiiyey waa ka afrika idinka dambaysiiyey waa ka adduunka laysku kin sheego maanta haddaan haddaad dhahdo qof Soomaaliyeed Soomaali sheegatid waa lagu ogyahay inaad waddankaaga ugu fuqraysan yahay adduunka waa lagu ogyahay wadankaaga inuu qarqaxaysi iyo balaayo ka dhacdo waa lagu ogyahay qof kasta waa ogyahay adduunka jooga waanu mar laana every time maalin kasta oo Soomaali sheegano calooshaan xanuunta
waayo dadku kaliya waxay ka xusuustaan Soomaaliya meel gaajo inay tahay iyo meel dagaal iyo dhib ku socda intaan bay ka xusuustaan wax kale kama xusuustaan Soomaaliya idinkaan halkaa dhigay qabiil baa halkaa dhigay maanta waad arkeen qabiil oo isku kala dilaacinaya islaamiya odayaasha xaarkasa u daadinaya sidaa oo u daadinayaan xaarka nin baa qabiil hebel ila isticmaala oo u taageeraya anoo waxba hubsanin anoo waxba fiirinin baan qabiil u taageeraya waa ka Soomaaliya dadka adduunka ka reebay law dhowr iyo labaatan sano Soomaali isku dilaysay hebel oo hebel mata reer hebel isku dilay istaaq daaro u dilay oo daaro istaaq u dilay oo qabiil qabiil kasta u dilay oo dhiigooda u daadinayeen oo mooryaan iskaga dhigeen oo adduunka afrika laga yaabay kenya qaxootigoodii ka yaabeen oo itoobiya qaxootigoodii ka yaabeen oo uganda ka yaabtay oo adduunka afrikadii xataa la joogay qaxootigii soomaalida meel ay galeen la yihiin haddana waa kaasa 2018 baynu weli waxaynu ku jirnaa maanaa reer hebele iyo maanaa reer hebele iyo anaa reer hebele horta marka hore isla weynada xaa keentay soomaaliya maa xusuusatiin soomaali inay nahay maa xusuusatiin maa xusuusatiin dadka adduunka ugu futa xumnay nahay taa kasta kow qof muslimna haddaa tahay miyaanu oranin miyaan ilaah subxana watacaala u dhihin aniga halaydaayo kibir isla weyne aniga halaydaayo miyuusan ilaah subxana watacaala uusan ka ballan qaadin qof intaa in leeg oo isla weyne ay ku jirto inuusan jannadiisa gelaynin taa xagga idinka barta soo markaad adigu iskula weyn tahay qabiilkaaga baa qabiil kale ka fiican miyaadan ogeyn taasi aakhirayna iilkaaga u daran tahay ta soomaaliya halkaa keentay miyaadan ogeyn war ilaahay ka baqa soomaaliya ilaahay ka baqa oo isku soo noqda oo ninkan waalane xanuunsanaya kala qaybin buu wadaa iyo nacayb buu wadaa daarooda isaaq buu rabaa in iska keenka dul keeno oo dadkiis dilaa dadkiibu ugu wacayaa in la silaayo dhiiggooda la daadiyo horta kaale marka maraykan joogo meelaha kale la joogo ida baad leedihiin sharciyada la socotiin waddankiinni markaad tagtiin iyo waddan aad garanaysiino afrikaana iskuma indhabuuxsiin soomaaliye markaasaad la soo baxday feero waaweyn iyo fakfak oo feeraha maxaad maraykan ugula soo bixi weyday stop sign keliya ma dhaafi kartid maraykan markaad joogtid laysankaaga iyo inshoorkaaga gaariga markaad weyday saasaad u waataa haddii booliisku weydiiyo saasaad ugu dhiibaysaa saas sharciga ugu socotiin yah iyo saad u ilaalisiin waa la yaabo laakiin markaad afrika tagtiin markaad kenya tagtiin markaad soomaaliya tagtiin markaad meelihii ku dhalatay inaad tagtiin baad la soo baxdeen feero iyo anaa hebelayo in iskuma indhabuuxisiin war ilaahay ka baqa soomaaliye ilaahay ka baqa ninkan hadda fata bakle dadka caayaya ee leh helelaayo oo dhiigga ina dadka la laayo ugu yeeraya carha ka sameeyay maraykan markuu yimaaday carha saaha dhaho carha dhaho qof nin maanta garaam daageersan hala dilo carha dhaho wuxuu ogyahay baasaboorka laga qaadanayo wuxuu ogyahay in la xidhayo wuxuu ogyahay 30 sano jeer lagu xukumayo laakiin soomaaliya marka uu tegay fah waayo wuxuu ogyahay yaa in daaro loo taageerayo wuxuu ogyahay in reer hebe laga dhigayo wuxuu ogyahay in dad indhala oo maskaxla oo waxa ku dhex xaaqsa u cabah ay daba taageerayaan isaga raacaya war ilaahay ka baqa waxaan wax loo duqaadan kara ma ahan dadka soomaalida waxay noqoteen labaad kala noqoteen waxay noqoteen wax isku xaaro isku kaadiya oo indhala oo aan ilaahay garanaynin oo qabiil indhatiray maskaxdoodii qabiil u madoobeeyey qof islaama dhiiggii u daadinaya ama u raacaya qof kale oo waalan u xarsanayo waaw ah intiina miyirka qabtaan inii sheegayaan la hadlaya intiina miyirka qabtaa waa inaydan aamusin ood u sheegtiin dadka xanuunsanaya u sheegtiin dadka xanuunsanaya waalwaalan waxu sheegtiin ninkan la leeyahay hadda waa la xiran marraba magacsiina sheego waayo dadka waalwaalan ma sheego magacooda marraba magacsiina sheego aniga dhamma yaqyaqsi bay qabaan sadaa magacsi sheego ninka waalan la leeyahay waa la xiran waxaad ku dhahdin quraan saara waxaad ku dhahdin quraan saara ninku waa waashay ilmihiisi reerkiisi waa ka tegay waa waashay life unbuu ku waashay waxaad dhahdin intaad aliis inika lacag u dirtiin dadkiina staageersan ee reer hebel iyo daaro ismaaciil ku daba istaagaya wax u qabto oo intaad lacag yar u dirtiin quraan saara dheh quraan ha saaraan maxaa ku dhahayay maryaha ka bedeleen timaha raamoobay ha ka jareen quraan ha saareen gabar garoob ha u guuriyeen maxaa ku yiri ninka caawimo u baahan yahay waa nin xanuunsanaye dadkiina daba ordaya daaro ismaaciil laabta isku dhaadanayeele aan taageerno daaro ismaaciil aakhira jinna kuma gelaya odaygaas ilaahay u naxariistay waa horo lafiisi kale baabeesmaye qabiil waxba kuu geyn maayo isagana waxba siin maayo dadkiina xanuunsanaya intaad boqol iyo konton iyo labaatan isugu dartiin yaa waxaa dhahdiin ninka waa xanuunsanaya quraan ha la saaro gabar garoobana ha loo raadiyo
ama gabar xoogaa iska islaan oo de qof kale ma hayn kare gabar ma rabti ah qof raba oo ilaahay subxaanahu ta'aala hor ilaahay u guursada raadiyo oo qofka inta dhishiin yaa waxyar meel ugu daro oo ninka quraan buu u baahan yahay daaweysta dadkiina daba ordaya ee daaro ismaaciil daba u taabanay u maartay u daba ordaya daaweysta ninka waa ninka xanuunsanayaa inta kala soo maaha dadka banaanka jooga wali waa la hadlayaa soomaalida banaanka joogta ee indhuhu u furmeen ee adduunka arkay adduunka arkay soomaali inaysan ahayn dad lagu la sheegto iyo waxaysatoona aan ahayn arkay inay yihiin dad soomaali ay u badan yihiin dad indhexiran ay u badan yihiin dad qabiil isku taageera ay u badan yihiin dad aan runta isku sheeginin dad aan runta isku sheegin oo ilaahay ka baqinin oo qof qabiil u taageeraya dadkaas dadka aan ahayn baa idiin sheegaya ilaahay ka baqo dadka waalwaana wuxuu sheega qof bini aadana laba qof hadday isqabtaan waa inaadan gar ugu sooqin wallaahi bilaa xataa walaashaan allah ka dhigaa dad qof islaama tahay oo laabtiisu kiliin tahay waa inaadan qofkaa qabiil u taageerin waa inaad dhahdaa evidence wayna raadisaa caddayn way raadisaa matalan haddii nin waalan uu ku yiri waa lay dilay haye caddayntii meeda sharbaad kaafan ugu duuban ma dhiig baa ku yaala may ninkuba nin xanuunsanayo oo aan neefsan karin baa oo feeriis waxaysan yihiin may waa daldalmaya soo maaha that means he's okay his lungs are fine wax dhiba ma jiraan waa ujeedaa maskaxdiina isticmaala maskaxda ilaahay na siiyey haye halkee buu joogaa ma tiyu baa ku xidhan ma dhakhtar buu joogaa ma meel wuxuu joogaa dadka lagu caawiya may hoteelkiisii buu joogaa waa ujeediin meeshii suu jiifay waa ujeediin haye all the evidence waa ku hor yaala aniga ma nacas baatay maskaxda miya laaday markaa leela ninkii dhibay oo la diliyo waaba ujeedaa all the evidence caddayntii wax walba waa ku hor taallaa dhiig kama muuqdo waa neefsanayaa waa ordayaa waa cunaya waa cabaya waad ujeedaa hortaadu joogaa haye maxaa caddaynta kale u baahantay maxayd adiga haddii maanta inta indhaha lagaa soo xiro yaa meel lagu taagsiiyo qofkaas umaad ka dhigantay adoo indhaha lagaa xiray oo maskaxda lagaa xiray umbaad ka mid tahay qofka saa ku aaminaya saa umbaad ka mid tahay sooma waayo indhahaagii waad isticmaali weyday wixii koor yaalay waad fiirin weyday dhagahaagii waad isticmaali weyday qalbigii wanaagsanaa ilaah subxaana watacaala ku siiyey ee bini aadanimo waa isticmaali weyday waxa dhihi weyday bal waxaan seeba u jiraan wax aas oo dhan waad isticmaali wey qalbigoo lagu weydiinaya akhro maskaxda waa lagu weydiinaya akhro indhaha waa lagu weydiinaya akhro intaasoo dhan waad isticmaali wey waxaad keliya ood isticmaashay waxa weeyaan uu qabiil un qabiil keliya umaad isticmaashay markaa maxaad dhaantaa xawayaanka macaacle ee banaanka orday maxaad dhaantaa teeda kale dadkii 20 sano 3 isku soo dilaya hore aye waxaa la dhihi lahaa yacni may soo arkin dhibka adoo dhibka soo arkay adoo qaxootiya adoo waddankii lagaa soo saaray adoo uusan qabiil waxba kuu soo sheeginin qabiil waddankaagi kaa soo saaray qabiil waddankaagii adduunka meesha u dambaysay geeyey sharci aan waxba ka baranin haye soo maadan seegin markaa waddankaagii soo maadan seegin soo caqligaagii maada seegin soo diintaadii maada seegin soo dantaadii maada seegin soo wax walba maada seegin waayo nin waalan baa meel soo taagan oo aad wax allaale iyo waxaad ku taageeraysaan jiri keliya qabiil mooyaane ninka la xiro la sheegayo ha la xiro uu ku sugay in la xiro waayo wuxuu dad buu u leeyahay ha la laayo dad buu leeyahay ha la laayo dhiig islaam buu u wacayaa in la laayo waxaasuu samaynayaa wuu ogyahay maraykan kuma samayn karo waddan kale kuma samayn karo soomaali buu saa ku samaynayaa waayo wuxuu ogyahay in lagu taageerayo brito oo qabiil loogu soo horraacayo saas buu samaynayaa halkanba markuu yimaado bal waxaan ku kasaa sameeyo soomaaliya iskuma indhabuxsiin soomaaliya iskuma indhabuxsiin qofkii maanta war idiin haya kii maanta hogaamiye idiin ah kii maanta dantiina wada uma indhabuxsiin uma dhegaysatiin ma garab istaagtiin wanaaga kuma raacdiin yaa qalbi xun unbaa dadku raacdiin waalibaa dadku ku raacdiin dadka iskuma indhabuxsiin soomaaliye marka soomaali horta anugu waa idin waaninaya anugu soomaali ma ihi anugu goor maraykan ahay basabor citizen haysta marka anugu waa idin waaninayaa mooye anugu soomaali ma ihi anugu basabor citizen maraykan haysta ama united states citizen baanay anugu ma fahantiin maraykan baa ku noolahay citizen baana soomaali afka waynu wadaagnaa diintaa waynu wadaagnaa waddankaa waynu wadaagnaa laakiin original aan ka imaado laakiin anugu soomaali ma bihiba anugu waxaanahay gabar maraykana baanay citizen basaborka maraykanka citizenka haystaa ma fahanti ilmahayga halkaasi ku korayaan ilmahayga ilmahooda halkaasi ku korayaan soomaaliya inaa u gooyo af iyo diin ay kasoo barteen la af iyo diin unbaa ka raba wax kale kama rabo dhaqan soomaaliya ma rabo waxaa tiin dad qabiil dilay baa tiin oo indhaha uu ka tuuray indhaha marka anugu soomaali ma ihi anugu maraykan baanay gabar maraykanaana waxaa idinkula hadlayo yaa
waa wanaagiina un baan rabaa sharaftiina laakiin anigu baasaboor citizen ahay American baan ahay anigu ma ihi Soomaali ma fahantiin dadka Soomaalida meelaha igula nool iyaguna baasaboorada leh ee aan Soomaalida ahayn laakiin original sideeda Soomaaliya ka yimid dadkaasow haddaad qabiil walidaba socotiin oo nin qabiil u raacaysiin wallaye bile maanta la ogaaday Soomaaliya maanta la ogaaday maanta ka horba Soomaali waxaan umarayn jirin yihiin dad maskax leh maanta ka horba Soomaali waxaan umarayn jirin inay yihiin dad maskax leh Ilaahay ka baqa baa man ogaaday maanta la ogaaday islaam walba habar walba oday walba qaqa soo qarxinayaan la yaaraya alla yaqaano islaama oo heede dadkan maxaa loo maqli waaye markii 600 oo qof lagu dilay Muqdisho yaa 600 oo qof ee meyda markii la dilay maxaa dadka loo maqli waaye hadalkooda maxay u soo bixi waayeen maxay dadka ugu taa maaratay ugu waxayn waayeen maxay uga garab istaagi waayeen maxay lacagtooda iyo naftooda u hordhigi waayeen maxay Soomaalinimo u muujin waayeen yaa waxaasoo dhan meeya dadkaasi dadka maanta ordaya ee qabiil u shaqeynaya maxaa loo waayey maalmaha kale maxaa loo waayey shoo dadkaba qabiil baa furaba qabiil unbaaba shoo furo furaha dhan ay leeyihiin basho waa un qabiil un qabiil unbaa fura diini ma furto ilaahay ma furo ilaahay ka cabsi ma furo wax kale ma furo shoo qabiil unbaa idin furo Soomaaliyeed ilaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uun hadhow baa xalay Soomaali may hormarto hadhow baa xalay Soomaali may la tartanto Itoobiya Kenya iyo Uganda iyo maartii Rwanda iyo wadamada Mareykanka iyo UN maartii Afrika may la tartanto lillaahi nacayb baa isku qaban bal qaban dhamaanta ku nacayb nacayb waxa maanta ka dhacay halkaa ma qof baa ilaahay baa ku dhaarshay u nabcaan kara qofkaasi waysa anoo naag daarooda anoo naag hartiya anoo naag dhubanta miyaan maanta gabar muslimada oo isaaqa baa u nabcaan kariya gabadhaas waa isaaq waryaal ayaa ilaahay yaqaana war dadku maskax ma leh miyaa war dadku miyaa maskax lahayn nacaybka ku jira iyo dhibaatada ku jirta maxay ee qof daarood iyo maxaa ku dhahay isaaq iyo qabiil dhan oo walaal leh oo mid waalan leh oo islaam wanaagsan leh oo hooyo macaan leh oo qabiil dhan yaa oo yar iyo weyna kumanaan qofa qabiil dhan oo caalamkiile oo wax walba leh oo wax walba laga helayo bal qofka maanta intuu sharcaa soo istaago yaa qabiil dhan caayaya sunna ayaa ahayd yaa xadiiska baa iga maqan xadiis baa waxay ahayd uu nabigu sheegay sallallahu calayhi wasallam uu yiri qofkiin haddii uu qabiil uu wax ka sheego ama uu caayo ama uu isku soo wada waxeeyo nin buu ku yidhi asxaabida asxaabta su'aal weydiiyey buu ku yidhi ka waran buu yidhi haddii dambiga qabiilkaasi leeyahay oo dhan lagu saaro miyaad qaadi kartaa haddaba dambiga isaaq haddii lagu saaro ma qaadi kartaa dambiga daarood oo dhan haddii lagu saaro ma qaadi kartaa may maxaa isla kala qabanaysaa marka la khaaxaleeday marka way yihiin oo qabiil ugu ordaysaa laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah warq iskala qaybinta iska daaya iskala qaybinta soomaaliya iska daaya dad islaama lay qabri baa la gelaya qof walba aakhira qabri intuu nool adduunka nugeyn buu nugnug la yahay mooyaane aakhiro salaada hadii iskadaadiyo waxaad la baxday sad dadka ula dhaqantid yaa intaa un baa aakhira ku raacaysa wallahi baan qabiil wax ku qabanaynin qabiil baa tiiri xataa kuwa aad dhashay ilmaha aad dhashay wax ku qabanaynin iskaba dhaafa qabiil iyo faamil bakaba imaba kuwa aad dhashay yaa baa aakhira kaa cararaya wax ku qabanaynin marka Soomaaliye take a deep breath calm down yaa dadka jaahiliinta dadka ku taageeraya qabiilow indhaha ilaahay nisiiye indhaha aakhira waa ladin weydiinaya dhagaha ilaahay nisiiye dhagahana ilaahay aakhira waa ladin weydiinaya nacaybka joojiya iyo kala kaxaynta Soomaali waa isku baahantay waa iswada dhasha qur baanu joognaa maraykan baanu joognaa qof Soomaaliya wallaahi alcadiim wallaahi alcadiim inta gabar aan saaxiib ka nahay iyo wiil magaaladaas haddii la dhaho maanta amaale waa lagu dilaya qoriba madaxa lagaaga qabanaya qabiilkooda sheeg wallaahi alcadiim kuwooda badan inaan garanaynin waayo I find it useless ba inaan qabiilkooda barto I find it useless ba xataa inaan ihoodana garan waxa iska daayay hebelow magacaas keliya magaca hore wanaag iyo sharaf iyo cisi daaseed iyo walaaltinimo uma naga dhexaysa wax kale oo naga dhexeeya malahan qaaraan hadday maanta isoo doontaan abaalku igu soo qaraacaan yaa loo ururiya wax kale ma jiraa waa kana intaan haya u qaadis laakiin qabiil yaa baa wuxuu bixinayaa qabiil baa qofku la saaxiibaya qabiil ma qof ku jeclaanaya ama ku nabcaanaya waa maskax runtii aniga i geli weyday wadankaan oo ka yar baan anoo yar baan ka imid alxamdulillah haddana waa ku noqdo khayr kuma soo arkin iyo sharaftoona
qabiilka uma ku soo arkay qashinka ayay baraya la soo wado. Haddaad magaalo aad maraysid aad ahayd guriga quruxda badan yaale, wallahi xataa qof magaciisa lagu sheegay waxaa lagu leeyahay hebel inay reer hebel baale oo mar reer ba ku idii guriga ayaa kale ba ku idii maskaxdi dhameed ba qabiil ba ku xirmay guriga yaale reer hebel baale oo halkaan maxaa ku geeyay anuu guriga yaale ma ku idii waayo qabiil wuxuu noqday waxay ku socdaan waxay ku seexdaan waxay ku neefsadaan indhahoodii ba qabiil buu noqday waddanka dadka jooga lama yaabayo oo qabiilku wuxuu noqday protection oo qabiilku wuxuu noqday self protection maarat ayuu u noqday safety buu u noqday laakiin dadka meelaha jooga qurbaha jooga ee qabiil loo baahnayn soo security-yada haystiye meelaha adduunka hormaray jooga ee baabuurkoodu tee shaqadoodu watay alxamdulillah maanta meel ay shaqo ka shaqeeyaan la leeyihin yaad tahay yaa reer keeba tahay iyo yaad kambaniya ka taqaanay waxaasi jirinina yaa bal dadkaas maxaa qabiilku waxeeyey bal waakaas kuwaasa ilmahay soo kursanayeen haddana qabiilkooda sii sheegaya waa cycle sii socda weeyaan waa cycle qabiil oo sii socda weeyaan soomaaliya ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa qabiil waxba kuuma tarayo ama habar waalan ama nin waalan haddaad u taageertid qabiil waxa laala iyo wuxuu koo talay malteeda kale horta ba qabiil yaa ka taqaanaa qabiil waa un faamilkaaga waa hooyadaa intay dhashay aabahaa intay dhalay adeerkaa intuu dhalay eedadaa intay dhashay waaba intaaba inta qabiil ee magaalada degtay qabiilkayga ee dhulmaata sheegatay kasii sheegatay ee axmed garaa sheegatay faaxga wallaahi inaanan garan ismana xidhiidhino xataa ilma adeerkayga labaad saddexaad baanan is aqoonin adduunku waa un faamilka waa wuxuu hooyadaa dhashay iyo wixii aabahaa dhalay undaase hakaa haddii la dhaafo in maabti in adeer unbaa soo raacaw daate wax kale oo soo raaca male reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa iska bada adduunku beegu dadku yaraaba malaha saas shaqayn jirtay maanta waxaas maba shaqeeyaanba in adeerka labaad meesha lagu joogo waa baybay aakhiraan isku aragna weeyaan ama mar qaaraan laisku imaanayo ma sheeginoo leeya hebel baa wax ku dhaceen ama hebel baa sidan weeya qabiil yaaba isticmaalaba yaaba isticmaalaba qabiil yaaba u baahanba urkisii qabiilkiisii u baahanba kuwa xataa wadanka jooga ma isticmaalaan ma is aaminaan waa islaayaan taas isku laayaan ilmaadeer saddexaad baa islaynaya reer hebel reer hebel baa islaynaya habar jecel habar jecel lama degto oo habaryoon habaryoonse ma degto oo dhubahanta dhubahanta lama dego oo ismaa majeertee majeertee lama dego oo hawiya hawiya tamahan oo saasaa laisku kala saaraa sidaa sidaa intay isku kala saaraan sidaa yaa intay isku kala saaraan bay jifi jifi isku dilayaan jifi jifi yaa bay isku dilayaan jifi jifi waa wadanka jooga xataa qabiil ma aaminsana waayo uma shaqaysaba qabiilkoodu waa un maalinka labaad ee saddexaad waa untaa iyo faamilka un markaa qabiil waxba sheegayo waxba isticmaalina daaro ismaaciile isaaqe waxba ma sheegayso kuwii wada dhashay maalinka labaad ee saddexaad hadday islaynayaan meel wa seexan inuu is aaminaynin oo iska fiirinayaan oo lagu leeyaa qabiil oo sare oo halkaa maxaa ku geeyay hawla-aan baa ku geysiiyo in dhala-aan iyo waxaa ku geeyay un iyo jaahilnimo buugaagta qaata qalinka wax ku qorta qalinka wax ku qorta jaamacadaha taga kolojiyada aada sayensiga barta kemistriga barta biologiga barta adduunka barta adduunka hormara yaa wax barta markaad wax baratiin waxaad arkaysaa qabiilku inuu saxba ahaynba waxaabaad arkaysaa maraykan 350 million baa ku nool qof soomaalida last time 2017 marka la fiiyo xataa 12 million ma dhaasida magaalada aan deganahay washington state meeqa milyan baa talo ku nool ilaa waxaan maraya 7-8 million baa ku nool california state-ka california keliya waa waxaa ku nool 28 million 28 million waa laba jeer oo lasoo laban laabay soomaaliya lagu sheegayaba ka badan xataa fiiriya bar hadda waa kaasa maraykan color yes waa la iscunsuriyaa caddaan iyo madow baa laisku cunsuriyaa iyo indha yar iyo bahalkii intaas waa laisku cunsuriyaa laakiin waa family unit ba wax isdaba dabaysanaya inta sharci bay ku dhisantay 750 million kaa sharci bay ku dhisantay wax kale kuma dhisna soomaaliyay buugii qalinka qaat oo wadamada aad timaadeen balaayada ina haysatay waxa weeyaan kuwa wadankii ku noqda kuwa joqorayaasha shaqo waayay ee aan shaqo aadin ee weligood iskuul aadin ee xaarku ka dareerayo ee aan faamili lahayn ee joqorayaasha wadan ku noqda kuwa jaamiciinta ayo waxbartay ee adduunka shaqo fiican bay halka helaan oo adduun bay samaysaan oo kuwa noqdaan baqashinkooda waddankii ka waddankii ku noqday boorsada xun ee madow la orotay oo mid turjubaan ku shaqayn jiray oo shaqadii ka dhammaato shaqo waayay mid nolosha dhanba ka dhacay oo daraaga isticmaalo qashina iyo mid qabqablaah
qabqablaha iimaankii ka tegay oo reerkiisii ilaaway oo wax walba ilaaway qabqable kursi baan rabaayey kursi baan rabaayey maxaa ku dhahay intaasuu waddanku kuwa unbaa waddankeenaka noqda kuwa wanaagsan waddankuma noqdaan qabqablaha ordaya eela kursi baan rabaayey kursi baan rabaaye halay doorto ya intuu haldhow xagga marku tago suuryaro xunoo madow intuu qod isku siiyo maasaalay wara hebel hebel maraykanku ka yimid hebel ingiriisku ka yimid hebel kanadu ka yimid waa besba maxaa soo bartay iyo xagaad ka timid iyo maxaa taqaanaa iyo experience maxaa leedahay iyo waxaas baa la sheegayo hebel maraykanku ka yimid jaa waa bes xataa luqad ma yaqaano xabad ma yaqaan xaraa ka dareeriya uf qaata waddanka ku noqda kuwaasun baa waddanka ku noqda marka maxaa samaynaa dee kuwa waddankii hadday ku noqon lahaayeen dadkasha waxbartay yaa dadka waxbartay inay ilaahay markii ummaddu qaadanayaan hadday waddanka ku noqda ummaddu qaadanaysid kulayl baa saa ii hayay markaan maantaoidi noqday kulayl waanu dulqaadan waay waagaan yaraa waxaasiba caadi ba ahayd laakiin hadda markaan arkay iskala qaybinta iyo waxaan arkaa arkay reebel hebel hebelka iyo waxaa markaa arkay waayo waqti badan baan ka maqnaayo waxaan ku yidhi xoogaa calooshaa bay xanuunaysay boo gabayga dhamaa waxaan dareemay uncomfortable inaan ahayba qabiil ma rabo inaan maqlo waayo maba waaba ilaawayba maxaa ku dhahaye laba qof is dilayo min diganaya ma rabo waayo waaba ilaaway waxaas gardaro qof lagu dilo iyo gardaro qof lagu xaagta iyo qof gardaro lagu caayo waaba ilaawa nafta umama baranba qof curiyaanaho meel dhibaataysan oo maxaa ku dhahay la caayayo oo gabar aids qabto oo magaalada laga saarayo ilmaheedi xataa u shaqeysa waxaas kol markaa aragtid adiga dhamo uma dulqaadan kartid waayo dhafti way ilowda waxaad ka timid meel qofku uu farsad haysto maarata u shaqeysan karo waxaad ka timid meel maarata laisku xushmeeyo waxaad ka timid meel nolol iyo sharaf ka jirto markaa umaba dulqaadan kartid ba kuwa waddan ku noqdana laakiin dhibaatadana haysta waxa weeyaan at least saaba ha ahaate eh haddii dadka waxbartay ee wanaagsan ee sharafta leh ay waddanka ku noqon lahaayeen yaa waddankii xoogaa dadka waxbaa loo sheegi lahaayo in dhalacaanta laga soo saari lahaa shaqoraa meel walba ordayo ku noqonaya magaaladeena hadda aan joogo labaan garanaya labo ilmahoodii ka cararay shaqoraa boorsadii xumayde uu turjubaanka ku tegi jiray meesha uu ka shaqaysan jiray turjubaanka yaa buu la tegay iyo suur xulo madow xagga ku gashado oo dadka been iskugu sheego intaas xagga la tegay ilmihiisii reerkiisiina ka tegay iyo adduunkiisii oo dhanba shaqoraha unbaa waddankii ku noqonaya marka walaalayaal soomaaliye horta dee qabiil iska daaya haddaan dhahay ma dhegaysanaysiin oo waad sii wadaysiin oo wax dhiigiina ku jira dnagiina ku jirtaa yaa dnagiina ku jirtaa qabiil naag baa waxaa la yidhi yaa hadda intaad ka baxdiin ka baad mid kale galaysiin iyo dadkii wax caaya iyo dadkii saaqow lahaa iyo cadaanka waxaa leyi naag baa la yidhi laga waaneynayaa ahee iska daa yaa shaqadanaad sabay sidee halka luuqluuqa iska daa baa lagu yidhi mogta markaasay tiri hayaya isuga bay tiri isuga isuga waxay tiri maya waxay tiri ii dhaqsada ii dhaqsada waa laysugayaaye wa ii dhaqsada bay tiri waa laysugayaa hadda wanaagti la waaneeya lahaanaya iska daa ilaahay ka baq waxaan iska daa bay tiri isuga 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 waa maa ii dhaqsada waa laysugayaaye ma fahamtiin marka soomaalida halkaasun baad joogtiin waa ii waaratay ii dhaqsada waa laysugayaa hadda baad sii wadaysiin qabiil dnagiinu ku jiraa dadka xataa yaryar ee halkan yimid ee indhaha furan ee isleeday xoogaa maaragta maasha allah iskuulka aaday waxbartay isleeday xoogaa allah dadkan xoogaa alerbi open minded weeyaan xataa kuwaasi yaa qabiil baa saa ugu waxaysan gabadhoo maalin iisoo dirtay message ugu jiri walaalay hee maxaad walba gabdhaha saasa uga hadashaa weligay maba xusuustaba anoo wax soo dhigay aan gabdho reer hebela kaga hadlaba waaban yaabay anigu waaba quustayba gabadh oo haya joogta weya iskuul ka baxday weeyaan waa inayaroo islahaa maasha allah aan aada ugu maaratay ugu maskax weynaa baaba igu leh anigii reer hebel baad ka hadashaa weligayna maba xusuustaba anooba soo dhigay bost reer hebel ku saabsan bashow waxaana dee waaba nagu talaalan yahayba qabiilkani waaba nagu talaalan ilmihii xataa aan ku koray waa ku talaalayn muxuu ugu talaalnaan waay islaamaha guriga joogayo odayaal soo neefsanaya qashine qashin soo neefsanaya guriga joogo soo korinayo la joogay soo neefsanaya qashine qashinka iyagoo ku koreen bay usoo neefsanaya ilmahe maxay jaanisay leeyihiin subxaana yaa rabbi subxaana yaa rabbi qulle iyo bille layaab soomaaliyeed dad balaan argaraya dad badan baa laya argaraya marka walaalayaal waxaan idinka digayaa soomaaliye
in marka wax lagu sheego in your daily life noloshaada hadda dii qof ku yimaado wax ku sheego waxaad isku daydaa inaad noqoto dhexdhexaadiye waxaad isku daydaa inaad noqoto qof runt raadsha waxaad isku daydaa inaad noqoto qof raadiya evidence hadda laba qof oo isdilay hadda u tagtay u fiirsa hadda laba qof oo isdilay hadda u tagtay ama laba qof oo isnicab mid walba sheeko gaar ah kuu sheegaya oo isagu ku saabsan waa wax human beings waa wax mar walba dhaca waa wax mar walba dhaca qof walba wuxuu kuu sheegayaa wuxuu isagu isleeyahay danbaa kugu jirta ama isleeyahay qofkan baa maaragtay kuu soo riixaya dhinacaaga kusoo badanaya inta unba qof kuu sheegaya qofna dhexdhexaadiya uma noqonayo si uu qofkii kale isaga kasoo horjeeday uu maaragtay uu dooda u siiyo marka adiga xilka ku saaran waxa weeyaan haddaa laba qof u gornaqaysid ama haddii qof wax kuu sheegto ee mar walba maskaxdaada aada isticmaashid aad noqotid dhexdhexaadiye aad raadisid caddaynta aad raadisid evidenciga waxa la dhaho ama caddaynta si markaa ama qofkii wuxuu ugu raacdid amaad kaga hadhid waa un sidaa laakiin haddaad waali la oradid iyo bidh la oradid iyo reer hebel la oradid waxaad noqonaysaa qof waalan baad noqonaysaa qof waalan baad noqonaysaa maskaxdiisii ilaaway waxaad noqonaysaa qof maskaxda lahayn baad noqonaysaa intaa unbaan idin sheegay wax kale idinma sheegayo qof waalan hadduu ku yimaado wax kuu sheegaya ha raacin naftaada indhahaaga maskaxdaada in aragtay aragtidaada dhegahaaga isticmaal waa un intaaba adduunka saas isticmaal hadda matin haddaad maxkame tagtid hadda haddaad maxkame tagtid oo aad qof dembi kusoo qaadid aad dhahdo qofkaasi waa waxaas igu sameeyey maxkamad waxay rabtaa caddayn waxay rabtaa wixii inaad tustid waxay rabtaa evidency waxay rabtaa waxyaabihii inaad soo ururisid markaas uu jaajka fiiriyo uu dhaho okay based on this evidence of kandib kaanu galay ama uma uusan gelin saas adduunku shaqeeya adduunku saas ku shaqeeya maxkamaduhu saas ku shaqeeyaan laakiin soomaalida waxay ku shaqeysaa first one qabiil number two cay bay ku shaqeysaa cay dadka social mediaha khalad baa laga fahmay cay baa laga fahmay inta qof cay tabaysa yaa farahaas waa lagu weydiinaya akhro faraas akhro waa lagu weydiinaya naa dhilooy naa sharmuutooy naa kaney naa kaney oo qof afkii baa shidla ku noqonaysaa mise qof afkii baa sharmuuto ku noqonaysaa teeda kale wax kaloo isku caaya maba yaqaanaaba atleast qofu marka aad dhahdi sidaasaa tahay iyo xoogaa details usoge naa dhilooy naa sharmuutooy bay isoo daranqaa ama meesha kusoo qorayaan oo dee inaan labadaas mid ahayn waaba la ogyahay yaa waay anaa og adugu waxba ha ogaan laakiin anaa og yaa laakiin labadaa waxaan ahayn maba haysid miya fiiri maskaxdii caag bay noqotay caag wax kale kama heli karaa maskaxdooda qofku markaad caayaysa haddaad rabtid ayaa tib baan siinayaa haddaad rabtid qofka cayda inay hoos u daadato oo qofku xumayso waa inaad ka raadsataa qofku wax details oo personal lifekiisa ku saabsan ama wax ra'yi aad qofku aadan ku raacsanayn ama wax aad qofka ku ogtahay ama waxaad qofka ka aragto markaa kaaga muuqdahaa laakiin wax dhilaay sharmuutahay intaa un haddaad soo qortid qof waalinaa tahay un baa la arkaya waa un baa la arkaya marka soomaaliyeey waa idinka tegayaa makaatiin waxaan idiin sheegayaa keliya un soomaaliyeey qofna qabiil ha ku raacina qabiil aakhiro ilnama soo baxayo qabiil waa ka maanta halkaana dhigay waa ka qaxootiga naga dhigay waa ka waddankeenii sharafta lahaa naga soo saaray waddankii badaha lahaa waddankii hawada macaanaa waddankii mooska lacaanaa waddankii barwaaqada ilaahay sharafta siiyey yaa ee afrika ugu qanisanahaa qabiil waa ka maanta naga soo saaray halkaana keenay ma fahantiin marka haddaad weli qabiil daba ordaysiin waa waxa weeyaan waa very sad qofkan soo gelaya waxay qofkan af soomaaliya ma watee afzaay acuudu billahi min shaytaan bismillah maqof maqof af soomaali magac af soomaali ku qoran azay soo baan soo gelin karaa video acuudu billahi min shaytaan jiba duu ku shaqeeyaan alshabaab ibraahim duu watana oo halkaa naga shuud garayaan acuudu billahi min shaytaan jiba ilaah noo soo gelin walaaya idan dhash ma fahantiin الله يا ربي سبحان الله والله يا ابي والله يا برال والله يا ابي والله يا ابي والله بالله وحين اسكن هي دد اسكهدلون اسكهدلون سبحان الله سبحان الله وحتى قف دد شد قبيل بو كو تاغيري دا وا وا سبيو اسكو تاغيراني كو ددك لايي ديق اسلام كلايي يا ما عنده حليس وشيغينين مسكينها
oo booyad ilmihiisa waxa la ilmo rajaab weeytay magaalada ma inta ka imidan Soomaaliya ka imid baa la dilay kadib baa la dilay waxa la booyad wadan jiray anaaba soo arkayba booyadaas wuxuu sameyn jiray ilmihiisa ayuu ugu shaqeysan jiray tuulooyinka biyaha u geygeyn jiray booyad weyn buu warhabeenay waxa la yidhi maalin dhexdeena maalmaha soo tiyay maalin ku xigtay baa laba intay jidka u galeen bay dileen xabad ku tuujiyeen toddoba ilmood buu aa balaan ka dhigeen oo aan cid shaqaysiiyo cid kaloo toonahaysan ilmo kaloo rajaab ayaa balaan ka dhigeen maxay u dileen ninkaas oo dhiiggiisa dhulka ugu daadiyeen weligii qof kama ogol nin wadaada buu ahaa nin miskiina buu ahaa nin magaalada dhowada jeceshay buu ahaa maxaa loo dilay maxaa dhiiggiisa meesha loogu daadiyey Qabiil reer hebel baa loo dilay oo loo laayay oo dhiiggiisa meel waxaya oo ilmihiisa awoon looga dhigay marka Qabiil waa kaasa waa ka dadka inta la laayo xataa meydkooda aan la siinaynin can you believe inaan soo arkay dad aan meydkooda la siinayn Soomaaliya de Soomaaliya anigu waxaan afkoon baa idinka sheegay waxaan anigu wadana soo arkay waa idin sheegay waxba dhiiteen idinma sii gelgelin ma believe karaysan tahay oo ma aaminaysaa in aan sheekada maqlay wiil yar oo la dilay wiil yar oo dhalinyaro 20 jir ah baa waxaa dileen kuwo kale qabiilkiisa aan waxba isku qabiiladay waxba aan ka fogeyn baa dileen markay dileen waxay dhahay meydkiina meydkiisa lama qaadayo weliga xumo gelin qof muusan dilinin qof wax ka muusan samaynin inay yar buu hareer hebel baa loo dilay markaasa waxa la meydkiisa lama qaadayo markaasa sidii toofaan tala soo qaaday meydkiisa baa meel barxada saa loo dhigay markaasa la hala daawada oo la yidhi lama aasayo afar casho meydkiisii meesha yaalay bal ilaahay beeda ku dharshay soomaalida waxaa samaynaya ee reerba u samaynaya soo waxaas waddankii ma joogaan waddankaas miyaad rabtiin inaad ilmihiina geysiin oo daqan celis u geysiin ood ay idinka soo bartaan waxaa waddankaas saasaa naga dambeeya oonu u hami qabnaa walu si socnaa waddankaasan la yaabayna Soomaaliye Qabiil adduunka ka wada shaqeeya waddanka Yemen waa ka shaqeeya Liibiya waa ka shaqeeya Sacuudi Carabiya waa ka shaqeeya Qabiil waa wada shaqeeya adduunka Qabiil waa la isku raaraadsadaa laakiin ka Soomaalida ku jira waa kii ugu nacasaysanaa adduunka kii ugu nacasaysanaa ka Soomaalida qabiilka isticmaala waa mid aan dhalan lahayn deegaano lahayn fiiri kuwa adduunka ama dhagay leeyihiin ama indholabada midu beelay yihiin isticmaalaan indhuhu waxay weeyaan in wixii qarannimo ay isku raacaan wado adduunyada kale adduunka kale batale Ethiopia waxaa ku nool maxaa la yidhi last time ay fiiriyey 48 qabiil baa ku nool oo intaasoo luqood baa laga wadlaa koodu qabiilkooda ha iskala qaybiyeeno magaalo magaalo ha kula degeenay qabiilkooda indhuhu leeyahay waddanka oromada diidaysa mooyaane qabiilkooda waddankooda kuma kacaan dadkooda ma laayaan kama soo horjeedaan dowladooda kama soo horjeestaan isma laayaan iskama tuuraan meesha indhuu leeyahay qaran buu leeyahay indhahoodu qabiilkooda indhuu leeyahay indhahoodu indhihiisuna waxa weeyaan waa qaran ka Soomaaliya ku jira qaran ma leh indha ma leh dhega ma leh diin iyo ilaahay toona ma leh qabiilka qofka lagu dilayo ee halkaa la dhigayo ee meydkiisa aan afar casho la aasaynin makaasaa indhaley makaasaa dhiig le makaasaa ilaahay ka baqaya may wax allaale iyo wuxuu ka baqaya ma leh qabiilkaas ma fahantiin marka Soomaaliya Qabiil daayay idmaba dhahayo waa ogahay inaysan daynaynin oo hadda sii ordaysiin oo u xaaminaysiin laakiin marwalba xusuuso marka qof qabiil u taageeraysid qof qabiil aad u jeclaanaysid ama qof qabiil aad u nabcaanaysid ogow iilkaagi inuu ku sugayo ogow inaad ilaahay u jawaabaysid ogow qof walba qofku jecelay inuu aakhir la soo baxo waxa waalwaalanay xaarka isku shubaya kaadida haddaad maanta u taageersan tahay waa reer hebeley berriyaa kula soo baxaya iska reeb aakhirayaa kula soo baxaya iska reeb kwaad maanta qabiil ku taageersan tahay ee aan tukaninee qashinka ee dadka caayaya ee bahalka ah ee nolosha ka dhacay aakhira ma kula soo baxaa gaad iska reebi ilaa niyad dadka jeceshay reer qabiil baad jeceshay niyad dadka jeceshay aakhira xagaad iska reebi maba iska reebi kartid ba aakhira sida tegeysaa meeshu tago ma tegeysaa maskax yeesha ilaahay ka baqa qabiilka joojiya kala qaybinta joojiya reer hebel reer hebelka wadiin kala joojiya adduunka wax ka barta wadamadaada timaadeen wax ka barta hore u mara buug iyo qalin qaata yaa sayenskii cilmiga barta yaa Soomaaliyeey anigu intaas way iga talo qofkii qaadanayna ha qaato qofkii ka tagayna ha ka tago kii caayana ha caayo kii amaanayna ha amaano caydi iyo amaantu labadoo meel igama galaan waa cunaa waa cabaa dhar baa xidhaa guri quxoon baa jooga alxamdulilah waa shaqaystaa maraykan baa kula United States citizen baana haddaad caydina caydaada hoosiga gelmayso haddaad amaantidna alxamdulillah aad ku sharqanta ilaahay khayra ku siiyo laakiin aniga intaan idin soo jeeday waa amaano.
waa un iska maxaa ku dhahay waa un talo talo un baan idin soo jeediyay qof inaydan qabiil ku raacin un baan idin sheegayaa soomaaliyeey ilaahay inaad ka baqdiin ilkiina iyo qabrigiina aad xusiisatay intaa un baan idin sheegaya qofkii qaadanaya ha qaato kii ka tegayna ha ka tago dhammaantii khayr baa idiin rajeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sii sheergalay cajalka